waxaa gelinkii dambe maanta ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug lagu soo dhaweeyay murashax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya soo dhaweynta murashax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ugu horeyn halka lagu soo dhaweynayay murashax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xayla Sharbi Cade musharaxaynta tirada badan oo maanta noo timid oo Galmudug ka tartamaya Ilaahay waxaan ugu baryaynaa midkii khayr qaba Ilaahay horta inuu soo xojiyo marka koowaad marka labaadna waxaan ku rajaynaynaa khayr haday ku tahana Allah inuu ku siiyo soo dhawaa waa kuleenahay gacmo furan bulshadii Cadaado oo waliba Galmudug xataa ay ku dhameystiran tahay kusoo dhawow gacmo furan kusoo dhawow waan ku soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa oo kale mustaqbalka dhow cidii maanta dalkan wax u qabata haddii aad guuleysato wax qabadka maanta loo baahan yahay waa dareemi kartiin afar sano oo dib u dhaca ku dhacay Galmudug maanta waxaan u baahanahay in laga badbaadiyo dhinaca kale murashax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa isna ka hadlay halka lagu soo dhaweynayay waxa uuna ugu horeyn u mahadceliyay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada tani Cadaado ee ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa waxweyaan waa hooyada Galmudug hooyadii Galmudug samaysay weeyaan waxaa la yiraahdaa umuliso siday waxa u ogtahay uma sheegto Galmudug waxaa geed hoosiis ku dhalay oo hooyana ka ah umulisana ka ah heer Cadaado marka waxaan idinkugu imid waxaas aanan dadka u sheegayn oo sidaad wax u ogtihiin aadan u sheegayn inaan idin xog wareysto si hoose idin wareysto waxa aad qabtiin aan dhageysto isku dayo inaan fahmo baahiyaha aad leedihiin isku dayo inaan fahmo Galmudugtii aad bilowdeen oo runtii ku soo dhaweyseen qabaailkii wada dhistay Galmudug 2015kii halka ku dhistay maantana runtii ay barbaartay oo socodbarad ay tahay dhuusamareebna ay joogto waxaan rabaa wixii ka dhiman oo taladiina inaan idinka qaado halkaas aan runtii aan rabo inaan taladiina meesha ka gudbiyo arinta kale oo runtii aan rabo reer Cadaado inaan ku ammaano waxa weeyaan reer Cadaado inaysan runtii ahayn waxa laga sheegayo oo Galmudug maadaama ay leeyihiin oo bilaabeen inay yihiin dadkii magaalooyinka reer Galmudug oo dhan ay u siman yihiin waxa la sheegayo inay dhuusamareeb ama naceb yihiin ama diidan yihiin waxa ka socdana aysan jirin ayaan rabaa dadka inaan halkan cod dheer ugu sheego Raida Cali Ciise Telefishinka Caalamiga Sahan Cadaado Galgaduud Soomaaliya